السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين ولا ليل السود وادا ما أنت مقالكم وحين كشرح دونا شهادة اللي يقال إنه مجعدة IELTS أو شهادة آدي آد مهم وقع نورش دك بروفيشنال كعقيبه هو دك اللي دوان سيدا دك عرضي ده يخبرنا يا يدك رتشيني هنا ودمد عالم كاف إنجليز كلا جه الله يودوفان شهادة إنه إن بدن ودك كمية دك نارك كحرنا يدا ودان أحد صدين إن أمور بحين وافي كفهم كرانا وقصة مايو ayaan muqaalka maanta ugu sharixi doonaa muqaalka gudahiisa waxaan ku faahfaahin doonaa shahaadadani maxaa loo sameeyay muxuu aasaaskeedu yahay imtixaankeedu waa noocee imtixaankeeda si qaabkee loo diyaariyo halkee laga diyaarin karaa waxaan kaloo ku sharixi doonaa walaalayaal darajooyinka ay shahaadadu u kala baxdo iyo darajada laga doonayo inuu gaadho qofka raba inuu insha Allah xaqiijiyo ama helo shahaadadan sidoo kale waxaan ku soo gabagabeynaynaa wadamada laga geli karo waqti xaadirkan aad imtixaanka shahaadadan aad ka geli kartid iyo qiimayaasha lagu galo intaynan gudagelin barnaamijkan waxaan ka codsan lahaa dhammaan dadweynaha kanaalka ku xidhan kanaalkan Sikriye Cabdullaahi Cali waxaan kaga hadlaa arrimaha horumarka ku saabsan hadday tahay fursadaha ganacsiga jira iyo kuwa waxbarashada iyo waxyaalo badan oo dadkaba anfac iyo mafaa'iidooyin u leh sidaa daraaddeed haddaad jeceshahay inaad insha Allah muqaaladan jimcakistan soo gelin aad ka faa'iidaysatid fadlan nagu soo bilaabo subscribe saaraya waxaad dhammaan muuqaalkana wadaagi kartaa dhalinyarada iyo dadka jaamacadaha dhammaynaya ama rajaynaya inay dhoofaan amase rajaynayaan inay shahaadadan caalamka ay kaga helaan in opportunity badan amase fursado badan oo kala duwan waxaad kaloo nagu caawin kartaa isla muuqaalka gudihiisa adoo like saaraya si kaalmaha amase yacni gudaha youtube-ka uu videogani dad badan ay ugu arkaan oo algorithm-ka youtube-ka ka caawinayo marka filcelin badan laga sameeyo muuqaalka inay dad badan u sii gaaro intiin markaa walaalayaal nagu dogelin shahaadadan hadda insha Allah waxaan bilaabi doonaa inaan ka hadalo waa marka kowaad ee shahaadadan IELTS waxay u yaani waxa lagu macneeyaa amsa ay loo dhigaa loo yaqaan International English Language Testing System oo ah qaab shahaado caalami ah isku raacsan yihiin wadamada caalamka gaar ahaan kuwa af Ingiriiska ku hadla shahaado lagu xaqiijin karo qofka aqoonta amase darajada uu u leeyahay ku hadalka akhrinta iyo dhageysiga iyo fahanka luqadda Ingiriiska shahaadadan waxaa kaantaroola ama soo saara hay'adda British Council ee waddanka Ingiriiska ku taala iyo dad xafiisyo kala duwan kale wadamada adduunka oo dhan listigooda insha Allah aad arki doontaan hadaba walaalayaal shahaadadan waxay ka caawinaysaa inaad fursado badan heshid fursadahaas oo ah sida scholarship qofka doonaya inuu deeq waxbarasho wadamadan laga helo ama qof doonaya inuu u dhoofo sida waddanka Ingiriiska oo kale ama Australia ama New Zealand ama Canada ama United States of America oo kale wadamadan walaalayaal hadda waxaa jirta shuruudo aad iyo aad muhiim ah oo qofka marka loo xireynayo dhoof ah inuu maartay aqoon u leeyahay luqadda Ingiriisiga ka bacdina waxaa la weydiiyaa shahaadadan IELTS-ka inuu haysto dabcan marka qofku haysto shahaadadan IELTS-ka uu darajada marka laga doonayo inuu ku dhoofi karo waxay ka caawisaa inay sahlanaato in uu soo baxo fiisihi ama uu sharciga marka ku dhoofi lahaa hadaba walaalayaal shahaadadan waxay u kala baxdaa ilaa waxay u kala baxdaa Allahu musta'aan afar imtixaankeedu afar qaybood ayuu kala baxaa qaybta koowaad walaalayaal waxa weeye waa listening ama dhageysi oo imtixaanka qofka laga qaado qaab dhageysi laga qaado qaybta labaad walaalayaal waxa weeye waa reading ama akhris oo qofku wax akhriyayo qaybta saddexaad waa writing qoritaan qaybta afraad ugu dambeysa waa speaking marka afartan qaybood ayay ku kooban yahay imtixaanka qofka laga qaadayo si uu helo shahaadadan IELTS-ka haddii ku soo celino waa listening, speaking, reading iyo writing marka intaadan afartan qaybood aad imtixaanka ku gelin waxay u kala baxdaa imtixaankaasi ama darajada doonaysid laba qaybood ayaa IELTS-ku ka kooban yahay qaybta koowaad walaalayaal waxa weeye waa academic module oo qofka maartay academic-ga ah ama doonaya inuu degree ka barto wadamadan af Ingiriisiga laga hadlo amse jaamacadaha af Ingiriisiga koorsiyadooda ku bixiya waa qaybta wuxuu shahaadadan diyaarinaya academic module ah oo dadka ardayda jaamacadaha ee doonaya inay master ama degree diyaariyaan oo iyagoo luqad kale ku soo qaatay waxay dooranayaan academic module markay waxbarashadan imtixaankana diyaarinayaan waxay isku dayayaan inay material ama buugaagta ama videoyada ama PDF-yada qaabilsan qaybta academic-ka inay doortaan si ay ugu guuleystaan maadaama imtixaanka academic-ku ka adag yahay imtixaanka labaad ee IELTS-ku bixiyo imtixaanka labaad walaalayaal isaguna waxa weeye Allah musta'aan waa general training
oo motol oo ah isagana mid guud oo luqadda ingiriiska lagu qiimeynayo oo laga doonayo sida dadka u dhoofaya wadamada ingiriiska Canada, New Zealand, Australia, Mareykanka oo kale oo qofka laga doonayo. Marka waa migration ama say yani qofka professionalka ah ee ka hela shaqooyin wadamada caalamka qaybo ka mid ah oo la doonayo inuu af ingiriisi ku hadlo. Xataa carabaha ayaa dhici karta, wadamo badan ayaa dhici karta. Marka waa inaad haysatid shahaadadan IELTS ka oo cadeynaysa inaad aqoon u leedahay ama say aad yani cilmi aad u leedahay luqadda ingiriiska. Waxaan soo sheegnay laba qaybood ayuu kala baxaa: academic qayb ah oo dadka ardayda jaamacadaha degreega iyo masterka diyaarinaya loogu talagalay, iyo qayb general training model ah oo u dhiganta dadka doonaya inay shaqooyin helaan, inay dhoofaan, inay wadamada af ingiriiska laga hadlay aadaan. Haddaba walaalayaal, shahaadadan haddii insha Allah soo sharaxno, waxa weeye imtixaankiisu maaha fail ama waa dhacday ama pass waa dhacday. Shahaadadan walaalayaal waxa weeye qofka marka imtixaanka uu galo waxaa soo baxaysa aqoontu marka luuqadda uu leeyahay. Markay soo baxdo, darajo ayaa lagu qiimeeyaa. Darajadaasoo ka bilaabata eber ilaa sagaal. Saad shaashadda ka aragtaan aan sawirka idin soo saarayo, darajadan eber waa qof sida aan imtixaankaba imaan, iyo qaybta ugu dambeysa sagaal ah oo qaba qof khabiir ku ah luqadda ingiriiska amase si fiican u fahansan aan khaladaadkiisina haba yaraatee uu yar yahay amase aanu jirin. Marka walaalayaal, dadka akademiga ah ama doonaya inay bartaan qaybta jaamacadaha amase waxbarashada jaamacadaha inay galaan, waxaa laga doonayaa darajada 7 ilaa 9 inta u dhaxaysa. Jaamacadaha qaar baa 6 iyo 4 ilaa 6 iyo wixii ka sarreeya qaar yeesha qaataan sida digriiga qofka maaragtay yani digriiga jaamacada ka dhiganaya wadamadan af ingiriiska laga hadlo 6.5 ilaa 7 inta u dhaxaysa waa iska caadi jaamacadaha badi. Laakiin qofka master doonaya waa inuu darajada 7 uu kasii sarreeya ilaa 9 uu gaari karaa. Qofka rabo inuu master wadamada af ingiriiska laga hadlo uu diyaarinayo. Sidoo kale walaalayaal, qofka maaragtay isaguna generalka ah 5-7 ilaa 8 inta ku dhaxaysa qofka dhoof doonaya waa iska caadi isagana intaas helaya. Waa markaad imtixaankan dabcan aad gashid. Haddaba haddaan u gudubno imtixaanka walaalayaal, qaybo kala duwan, laba qaabood buu loo galaa. Qaab waxaa loo galaa paper ah oo inaad waraaq wuxuu dhan aad ku diyaarisid oo waraaqa ka akhridid oo maaragtay qalin aad ku qortid oo paper test ah, iyo qaab computerized oo amase computer test ah ood computerka dhex gashid. Imtixaankan seen soo sheegnay 4 qaybood ayuu u baxaa: reading, listening, writing iyo speaking ayuu kala baxaa. Marka walaalayaal, hadaba intaasi waa iska ilaa waxaa lagu qiyaasaa imtixaanka maalinta aad gelisid 2 saacadood iyo 44 daqiiqo mise 2:40 daqiiqo oo wax u dhigma ayaad imtixaankan aad ku jiraysaa. Haddaan soo qaadano walaalayaal, imtixaanka reading amase yacni aad akhriyeysid oo wax la akhrinayo, reading test waxa weeye waa 60 minutes ama waa saacad ayuu imtixaankaasi qaadanaya waqtiga loogu talagalay. Sidoo kale walaalayaal, imtixaanka maartay marka writing-ka uu yahay aad qoreysid, isaguna wuxuu qaadanayaa 60 minutes ama 60 daqiiqo ayuu qaadanayaa imtixaanka writing-ka ah. Sidoo kale walaalayaal, Allahu musta'aan haday noqoto, speaking ama imtixaanka marka la hadlayo, isaguna wuxuu qaadanayaa waxaa laga yaabaa maalin labaad inaad soo noqotid 10 daqiiqo ilaa 14 daqiiqo inta u dhaxaysa ayaa imtixaanka speaking-ka ah aad qof kula hadlaysa uu qiimeynaya qaabka aad u hadlaysid. Listening-ku isagu dhageysigu wuxuu qaataa 30 daqiiqo ayuu qaataa. Listening qofka baarta imtixaanka dhageysiga aad wax dhageysanaysid isagu waa 30 daqiiqo, waa 30 minutes. Marka reading and writing waa saacad 60 minutes iyo 60 minutes weeye. Waa seen sheegnay waa 2 saacadood iyo 44 daqiiqo meelahaas ayuu kusoo koobmaysaa. Marka walaalayaal, imtixaankan waxa weeye waxaa labadaba generalka iyo academic-uba waa intaasoo saacadood ayay qaataan, 2 saacadood iyo 40 daqiiqo mid kastana waqtiyadiis intaas ayay kala yihiin. Imtixaankan walaalayaal waxaa lagu galaa wadamada badan oo caalamka ku yaala, ayaa British Council-kan wadankan Ingiriiska ku yaala wax xafiisya ku leeyahay amase uu yacni goobo loogu tago uu ku leeyahay. Website-kiisa insha Allah qaybta description-ka laga boogareysto ayaan idinku soo qoraya. Sidoo kale website-kiisa official-ka ah oo Road to IELTS la dhaho, oo isagana laga diyaariyo koorsyada intaadan imtixaanka gelin ee official-ka ah,
ayaan idinku soo qorayaa qaybta descriptionka ee kanaalkan insha allah maxay ahayday fiidiyogan qaybtiisa hoose. Walaalayaal, imtixaankan waxaynu ku geli karnaa dadkeena soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa waqti xadarkan waddanka jooga amase yani raba inay diyaariyaan. Meelaha inoogu dhow aan fiiriyey waxaa ka mid a waddanka Ethiopia, gaar ahaan Addis Ababa. British Council oo in Addis Ababa ayaad ku geli kartaa. Dalka kale iyaguna ka agdhow xagga Kenya Nairobi oo kale British Council ayay imtixaankan ka buugareysanayaan oo ka geli karaan. Qaab online ah ayaad uga geli kartaan. Imtixaankani walaalayaal waxaa weeye kiisa waxbarashada waa $210 ayaad ku buugareysanaysaa. Waa $210. Kiisa kale ee maxay ahayday fiisaha ama dhoofkaana waa $265. Waa $265 ayaa lacaga lagaa doonayaa. Waa wadamada Kenya iyo Ethiopia ayaa ugu dhow, dabcan Jabuuti iyo meelo kale maxay ahayday kumaan arkin. Marka walaalayaal, insha allah waxaan doonaynaa dhalinyarada raba inay ka faa'iidaystaan, waxaad ogaataan digriigii baad dhamaysay, waxaad doonaysaa waddanka Australia oo kale $200 million ayuu scholarshipyada ku bixiyaa. Mareykanka sidoo kale, Ingiriiska wanaga kasoo sheekanay isbuucii dhaweyd chieftain scholarship, New Zealand, Canada, dhammaantood scholarshipyadaas iyo fursadaha dhoofka iyo waxoo dhan shahaadadan ayaa lagaa doonayaa. Macluumaad badan waxaad ka heli kartaa YouTube-ka, casharo badan waxaad ka heli kartaa googlaha mise Google ayaad ka heli kartaa. Google if you translate amase Google if you search for waad ka heli kartaa insha allah. Marka walaalayaal, waxaan insha allah rajeynayaa muuqaalkan inaad la wadaagtaan dhammaan dadka professionalska ah ama dadka maaragtay raba inay waxbarasho ama shaqo ay ka aadaan wadamada af Ingiriiska laga hadlo, iyagoo ka faa'iidaysan doona muuqaalkan. Aduu ilaaha yidhaahdo waa sharaxaad guud oo ILTS-ka. Dhammaantii walaalayaal, dadka jecel inay la soo xidhiiraan Instagram-ka ayaa la soo xidhiiri kartaan. Fadlan ha ilaawin kanaalkana subscribe saartaan. Muuqaal xiisa badan, wixii su'aalo qabtaana qaybta commentiga ku dhaafa halkaas, insha allah ka akhriyaya. Aad iyo aad baan dhamaantiin salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.